waa tahay daawadayaal dhaantada Quraayshti Qoraxay iyo Cabdi Kuus baa dii kala baxaya halkan ee jiimta inaguna ka xijin doona. Dhanto,
kalay daawo deegaankeenna ku nooy dalsan weeye aan dalxiisna ku nooy kalay daawo deegaankeenna ku nooy dalsan weeye aan dalxiisna ku nooy kalay daawo deegaankeenna ku nooy dalsan weeye aan dalxiisna ku nooy kalay daawo deegaankeenna ku nooy dalsan weeye aan dalxiisna ku nooy kalay daawo deegaankeenna dalsan weeye kalay daawo hunay alaylanta kaga madbantada.